مناسبة عيسى إرسالة سواغا سمينا تدى قلاشة أفراد كي دونسي قصر الشيخ علي سكندري سكول أيا من تلقو قبته وترمت إكويا المقالة دبورة ما القاسوا هيكا سوقيف كلان مامول قيا معلمين تا مرت شرف آدو ترابضان بروفاسيرو نكا سعودة وسارة وحبر رشادة تعليم تسرية سومالي لان وحانا وقورين في مدر هاشد أفري دوميا قلاشة أفراد كي دونسي قصر الشيخ علي سكندري سكول هذا الذي سينا وحا كمي دها إمكي هيك سبا وضلين هاي شرفان لين هاي ما أنت وحن سوقي بقبيني هدف كيني شرف تيني ما موز تيني تاسنا سوقي كيني معلمين تيني شرف طرحي يودد كيني والد كيني يا الناس فرد بعضي هدف ولي هدف كيني لكي كوم مجهوبو لكي وصي صعلا هدف كان لين هاي أمبان كلين إسكول كينا شرف طرح ما موز طرح معلمين تيني والد كينا أيال لين هذا هدف كفو أمبان كان هذا الدنيا كلين هاي أرطي دو بسنة وقنا هاي وأنا دوب سجينا الشرف ترى أشر على شعور سجينا يسكر وأنا كنت دالنا سلام وصو تشيل الشرف يا ماموس sidoo kale waxa ay kuuntay munaasabadaasi lagu gudajiray ka hadlay professorada ay ka soo qayb galay xubnii ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland iyo waliba sidoo kale waalidiinta aday aad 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 u tiro badan ayaa wax ka baratay oo wadanka gudihiisa iyo dibadda ku nool marka laakiin bariyahan sadda waxa mooda inay gudahaanba ay waxooga aqoonti raahuda lagu yaqaan boor waxa loo yaqaanay home of education home of education waxaan salaamayaa ardayda sharafta leh ee maanta halkan ku qabay jabinaysa waxaad soo gaadheen guusha aad soo gaadheen waan ku hambalyeynayaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dugsiga Sheekh Cali Jowhar waa dugsi aad iyo aad u qayyim ah mutaysayna magaraasa sharaf waxaan aad iyo aad u jeclahay anigoo ka socda qaybta ka socda jaamacadda Elo qaybta administration-ka magaca uu leeyahay Maxamed Cumar ardayda jaamacadda Elo waa arday aad iyo aad u qiimo badan ardayda magaraasa dugsiga Sheekh Cali Jowhar ka qalin jabisana waa arday aad iyo aad u qiimo badan waxa ay jaamacadda Elo jeceshahay prize student way jeceshahay waxa tihiin iyo prize student idinkuna waxa tihiin arday prize student waa tihiin waxay jaamacadda Elo jeceshahay arday akhlaaq iyo asluub leh waxa tihiin arday akhlaaq iyo asluub leh waxay ardayda jaamacadda ee jaamacadda Elo jeceshahay arday karti iyo awood u leh waxbarashada waxa tihiin kuwa karti iyo awood u lahaa waxbarashada ayaa tihiin horta cilmigu haddii aan u akhlaaq lahayn meel ma gaadho hal iyo goorada cilmiga waxa lagu cilmiga hubiisu waxa weeyaan akhlaaqda weeyaan أخلاق هذه وجد علم جميل مكانه نم تعلم هو علم بدل لكن أخلاقه ليس ستة هاي كما صار يسوع وحن إلهي هو كلها ثور صوكع وحن رجينا يا إلهي وحن رجينا يا وشرف إنه نقطة تهدر مكالمة قوات وطن كا أتكمل نقطين آدي أبان إنه نكفر حلا هيدين بتكرر أو نكفر حلا هيدين وبوح إنه دعين يا إنا تكالمة هري كسر بحلام danka kale intii munaasabadan lagu guda jiray ayaa waxay soo bandhigeen ardayda galaasada afraad ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Secondary School gabayo ciyaaro kala duwan oo hidaha iyo dhaqanka oo aad caruurta tashiyo curaada kalayo adigana cadaan kugu xirxiro waa umur culus waxase ka cajab badan aakhiro in arti ku cuntaaye agabaruurado iibsadiyo gaadhi caararaya labiskii ciyaalkiiyo adoo calafkii soo saaray haddii uu cadaanka galo uu candhaada asto oo ceeridaad kala tagi waa umur culuse wacase ka cajab badan aakhiro in arti ku cuntaaye intii gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maamulka dugsiga sare ee Sheekh Cali Secondary School isagoo dardaarana kala duwan u jeediyay ardayda ayaa waxa uu yidhi waxaa idii soo gabagabowbay afartii sano ee dugsiga Sheekh Cali aad soo jirteen run ahaana intaasoo dhambe dadaal baad ku soo jirteen sanadkii koonfoorkiina dadaalkii aad siibi bilaabteen iyo macalimiintii iyo dadaalkooda iyo gunaah iyo juhdigoodaba idina soo dadaalayana aad baan u mahadinayaa oo mahadsan tiimaan leenahay
iskusoo wada xoriyo munaasabadani ayaa ahayd mid ku bilaabatay jawi degan iyo farxad kuna soo dhamaatay jawi degan waa Shucayb Maxamed Kaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho TV magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.